مسؤولين كتيرسان وزارة وحبرشادة هي بونتلان وقاري مقالة قرنو ايا وحا اي شيغان انو هالكا سيسي هاب سميه وقا سعوده امتحان كي شهادقا ها بونتلان ورياه ايقا عبد الرحمن عبد الناصر عداني ايا فافاينتا وركا سيه قرنو نوغا صدري هل maalin tii labaad u galay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Puntland ardaydu u fadhiday ayaa saaka waxa kormeer ku soo gaaray in sida imtixaanka ugu socdo magaalada Qardho agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland waxa agaasimaha ku soo dhaweeyay qardho maamulka waxbarashada gobolka iyadoo waftiga agaasimaha uu heliyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Kirkaar Bashiir Axmed Gaalaari ayaa kormeer xarumaha ardaydu imtixaanka ku galayaan ku sameeyay ugu horeen gudoomiyaha waxbarashada ayaa masuuliyiinta ugu horamay gobolka Kirkaar sida imtixaanka ugu socdo sida ay wax u socdaaneen aan agaasimay waxaan ku soo marnay santaradii imtixaanada uu ka socday ee magaalada gudaheeda waxa ku yaala santar ee secondary iyo saddex santar oo waxii xarun aan iraahdo Soomaaliga xarun secondary arday ay ku baranayso arday 400 gaaraysa ee iyo saddex xarumood oo primary ah afarta xarumood ba magaalada gudaheeda oo ka socda gobolka gudahan hadaan ka warbixiyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland maxamed cali faarax ayaa sheegay inuu si habsami leh u socdo imtixaanka shahaadiga ee Puntland gaar ahaan gobolka Kirkaar iyo gobolka Hayland oo isoo kormeerkooda ku qornaa agaasimaha ayaa sheegay inaysan jirin wax caqabad ah ama fashil oo ka jira imtixaanka isla markaana sida loogu talagalay uu u socdo shaqada aan ka aragnay halkan ka socota maanta howlwadeenada ka shaqeynaya xarumaha halkan ka jira 14ka santar ah ee gobolkaana oo warbixintoodna la siiyay xarumaha halka aan ku aragnay oo magaalada Qardho oo aanu indhahay ku soo aragnay shaqadu soo uga socoto secondary-ga primary-ga oo xarumahoodu soo maray runtii waxay ku tusinaysaa xataa ardayda reer Puntland inay gaareen ama ay ogaadeen in ay fahansan yihiin imtixaanka iyo karaamada uu leeyahay iyo imtixaanka iyo sida loo galo imtixaan oo imtixaanku uu yahay iyaga wax ay leeyihiin mabda ay leeyihiin oo ay isku qiimeeyaan naftoodu waxaan soo maray xarumo badan runtii waxaad moodaa inaan muxuu ahaa meeshaas cidiba ku jirin oo aysan sanqarada ka maqleynin marka waxay ku tusinaysaa kalsoonida isku qabaan iyo muxuu ahaa waayo aragnimada ay yeesheen 16 sano imtixaanka la soo qaadayay waa guul weyn weeye in dadka waxbarashada sababta keenta in la daadajiyo maamulkeeda faa'iidada ay leedahay waxay ka mid tahay imtixaanaadka oo loo sahlaa u sahlaa ardaygu inuu ka helo goobtii uu wax ku baranayay waxayna ku tusinaysaa in waxbarashadu ay soo kobcayso markasta oo la sii daadajiyo la gaarsiiyo meesha ugu hooseysa iyo tuulooyinka la gaarsiiyo marka taasaan anagu ka duuleynay ayaanu imtixaankana sidoo kale la daadajiyay oo xarumaha sanadkan lagu galayay ay 106 xarumood yihiin taasna waxay keentay in dadka adeega la gaarsiiyo waxay noo tahay muhiimadda koowaad ee tahay dowladda Puntland imtixaanka guud ahaan kormeerkiisa hadaan maanta warbixin yar ku daro imtixaanka Puntland wuxuu galay maalintii labaad wuxuuna u socdaa si habsami leh wuxuu ka socdaa xarumaha gobolada oo dhan dhammaan gobolada 9 gobol ee Puntland waxaa ku maqan kormeer guud baa aaday kormeerayaasha imtixaanka waxaa sii dul joogtay kormeer guud oo iyaga dul joogtay oo kormeerayaal guud ah sida halkan maanta aniga ugu arkaysaan imtixaanka waxaad moodaa inuu ku socdo guul isdaba jooga waxaan filayaa imtixaankan inuu noqon doono imtixaankii ugu qiimaha badnaa ee muxuu ahaa ardayda reer Puntland ay galaan laana maxaa yeelay shacabka iyo muxuu ahaa waalidiinta dowladda muxuu ahaa mas-uuliyiinta waxbarashada muxuu ahaa cid walba mas-uuliyad baa ka saaran mas-uuliyadaasna waa ay qaadanayaan oo waxay muujinayaan inay ardayda la dhac taagan yihiin in maartay lagu dhiirigeliyo waxbarashada marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan leenahay guusha waxa inoo ka haray wax yar waxaan u soconaa inaynu muxuu ahaa gaarno hadafka aynu lahayn imtixaankeena uu ahaado mid tayadiisu ay u dhigmato imtixaanada laga galay geeska Afrika ma doonayno anagu inaan Soomaaliya ku kambeer gareyno Puntland laana maxaa yeelay waqti hore aan ku gudubnay hadda imtixaankayga ardaydayda waxaan ku kambeer gareynaynaa inay xarumaha wadamada geeska Afrika iyo Afrikaba ay la kombeer gareeyaan oo ardayda jaamacadda la fariisanaysay ay isku mustawa yihiin ama ay isku cabri yihiin mas-uuliyiinta waxbarashada Puntland ayaa kormeer kala duwan ku jooga deegaanada imtixaanka ka socda iyadoo maalintii labaad oo imtixaanka ardaydu galayaan Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani wararka warbaahinta SBC magaalada Qardho